kulankan ay saaka xafiiska xisbiga mucaaradka ee wadani ku yeesheen laamaha kala duwan ee xisbigaasi ee gobolka Togdheer uu ku leeyahay oo hoggaaminayay gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Togdheer Xuseen Kaahin Axmed gudda fulinta heer gobol ee xisbiga wadani iyo sidoo kale garabada haweenka iyo dhalinyarada ayaa ahaa mid ay bulshada ugu dirayeen fariimo iyagoo ugu baaqayay taageerayaasha xisbigaasi iyo guud ahaanba bulshada reer Burco inay u diyaar garoobaan qaadashada kaarka codbixinta waa kuwan mas-uuliyiinta iyo xubnaha xisbigaasi ee gobolka Togdheer oo warbaahinta la hadlay waa garan karaysaa marka waxa leeyahay bishii Ramadaan food ayay ugu inoogu soo haysaa dhalinyaro iyo waayeel haween iyo rag dhamaanteen waa inaanu bishaa u diyaar garownaa qodobka labaad haddii aanu nahay xisbiga wadani howlaheenii haddii ilaahay ka dhigo xisbiga ugu muhiimsanaa oo uu ugu horeeyo kaar qaadashadii ama qaadashadii kaarka waxay bilaabmaysaa oo gobolka Togdheer ka bilaabmaysaa Ramadaan maalinta ay dhammaato ciidda dabadeed ayay ka bilaabmaysaa qodobka ugu muhiimsan aynu isugu yeerneyna waa kaa dhammaan waxaan ku wargelinayaa taageerayaasha xisbiga qaadashada kaarku waa tii aynu ku tagaynay halkaynu doonayno waxaan doonayaa intiina halkan fadhida iyo inta maqanba inaa ku wargelisaan qof waliba sidii uu ugu diyaar garoobi lahaa ama ugu wacyigelin lahaa 100 qof ama 200 qof siday kaarka u hanti lahaayeen ee u qaadan lahaayeen waxaan kala leeyahay mas-uuliyiinta heer qaran ee xidhan iyagu ma xidhin cadaaladdii baa la xidhan Soomaaliland maxkamad bay nayaayir maxkamadeed baa maalmo dhowaad jiray waxa la yiri maxkamada ayaa jirta oo system maxkamada gudoomiyaha maxkamada loo magacaabay systemkii qaranka waxbu ka bedel cadaalad baa taala tii cadaaladdii maxkamada lagu shaqay la xidhay war ninka maxkamada siidaysa faraha laga qaaday ay leeyeen waanu ka qaadnay dambi bilaa halka ka bax maxkamada soo celisay xeerarinta soo celisay sharciyada qaranka ku tumanaysa dadka yaan la laynin dadku waa baahan yihiin dadka aad yar wax u qaybiya laakiin idinkaan dadku waxba siinaynin inaad dilmo iyo milicitaag isugu dartaan waa nasiib darro iyo gacantina ictiraafka ku burburinina waxaad wadaan kulmiyo tii idinka la idinku sameyn jiray tu ka daran shalay miyadi la wadeen markaa mucaaradka ahaydeen ee aad lahaydeen saxaafada iyo dhalinyarada iyo haweenka inkaba xuquuqdoodan raadinaynaa war xuquuqdu waad ku tumateen war dadkii dib baad u celiseen waxaan ognahay saraakiisha xisbiga ugu sareysay inay ku jiraan xabsiyada iyadoo wax laalay wax lagu haysta aanay jirin waxaynu in badan sugaanta ka maqalnay haddii cadaalad la waayo dee ummadina jiri mayso dad jiri maayo dowlad jiri mayso waxaan kaloo halkan uga sheegayaa xukuumadda iyo xisbiga kulmiyada inay joojiyaan garoonada kubadda lagu ciyaaraayo bisha Ramadaan inay kooto ugu xidhaan xisbiga kulmiye diba reer gobolka Togdheer waxweye waxaynu galay waxweye kaar qaadashadii oo inagu soo dhow oo maalinta Ramadaan baxdo hal maalin ka dambeysa ayaynu u diyaar garoobaynaa Togdheer oo ku wacyigelinna qaadashada kaarka waayo kaarku waa kii maanta aynu ku bedeli lahayn dhibta iyo wadan isagaa bilaabay la ciyaar wadani bisha Ramadaan in maanta la yidhaahdo kulmiga intu bilaabo koota lagu xidhayo garoomada wax garabka dhalinyarada xisbiga wadani yeelayo maaha ay ceeb iyo dhiigbax ku tahay nidaamka dimuqraadiga nidaamka xisbiyada badana dastuuriga iyo ilbaxnimada siyaasiga dadkii ma noola Togdheer dadkii joogay ma noola saddex qodob baana jabiyey mid weeye kow dowladda jabisay mid labaad waxa jabiyey maxaa ilaadaayay in hay'adda la leeyahay waxbay sidataa midna waxa jabisay dadkii shicibka ahaa ee dadkan ka dhashay aad iyo aad baan uga xunahay waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta xiran in la soo daayo oo xurriyadoodii loo soo celiyo maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto bulsha tv magaalada burco